عمر الدرر مفتي البلاد، فضيلة الشيخ وعلم على رأسه نار ومبانا تعريف رنتي محرمنا وسكرتير كحزب معارض كان موشك يقول كاني مركوين سكن صد الدعوة إلهي هبرك يا شيخنا إلهي نبرك يسقي علمي يسقي فايدة ومضى وقلي كما قرصونا معركتين ليد كان بحية يسقى كيفتين بدن إلهي سبحانه وتعالى هبرك رادك يا خير إن شاء الله ومضى وهر مريء إلهي سبحانه وتعالى في ميزان حسناته وعرنا مركة شاق السي أي ضدك أبو الضيدان إنه إن ير كوبا وحسامي صابوها دعوة إن أمأركتي أكدكتو إن أنقط مستقبل أي أنقط هدف إن أيضو إلهي سبحانه وتعالى كأرزقه وحن رما إن ير كوبا إنه نقسيه هل كوكب الله بي يحيى به سامي يحيى به كوب بحي إنه الدعوة وكذلك تيولك جزاه الله خيرا فلتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين صلى الله على نبينا محمد وآل صحبه وسلم. دكتور كو وأهرت ما هتسني هيا ستيرن كينو نغير التبعية بعد مودة أنا يا شيخة وستير لا وركا وقلت الله عاي دكتور سعيد ونغير التبعية وكم هتسني way isaga laftiisu wuxuu ka baqayaa inaa ku soo jeesto in idhaahdo adiga daadaad waa imisa horta agaabta way iska kaay laan u sheeya waa ka aqbalay aan halbidi arba xusi lahaa oo aru aanaynayo waa fajinta ilaahay ka sakow aan onan dadka u sheeg sheegin inta badan laakiin si looga faa'iideysto ayaan caawo u sheegayaa markaas waxa weeyaan alwaalid aabo allah u naxariisto waxa uu ka mid ahaa culimadii soomaalida ee akhri jiray fiqiga iyo tafsiirka iyo cilmiga naxwaha berberana uu ka akhri jiray masaajidkan calimataan markii la dhistayna raggii horeeye ka bilaabay buu ahaa xaaskii u horeeyey inamadu way ka dhinteen وقت اللي حذما يدي مالها أن كو قياس هيو هيا وحو هبين كاكاعي مالها سيارة دا الله يدعوه تدكينو سيارة يدعوه سوماها سيارة بالعالم وددك طلقو أي سبوي مادين أي سكدح تاغي ددك نشيخ بو مركا وها ويساقا لورانا يدعيه مركا وحو وحان دي شيئا يا علماء دي ماش فردي يددوين هيبا حاسك وحويلة لما لها kutubtiina wax iga dhaxla ma hayo waa siday dadku dee aan ka hayo riwaayada tawaaturka ah isku waafaqeen marka wanka u horeeya aniga caawa ku yaboo haya ducaanada caawa idinka la weydiinayaa bal inaan kutubta iga dhaxla inaa igu ducaysaa maan idinka codsamaya waxaa markaa mar qura dadku ay yidhaahdeen eray odhan jireenoo caamadeen caadi u ah allah aqbalo ha samaato ha la helo bay odhan jireen wixii ay aada u adkaynayaan ha samaato oo ha la helo ereygii bay ku celceliyeen kadibna wuu safray xaggaa kililka shanaad halkan iminka la idhaha ama soomaalida etoobiya ay degto laba sheekh oo ay walaalahaayeen oo midda sheekh cali dirir la odhanaya midda sheekh cabdiraxmaan dirir ayuu dumarkoodii soo dubaalay labada sheekhna halkaasay ku geeriyoodeen markiiba waxa calool galnay aniga iyo nin kale oo aadan la yidhaahdo isku filaab aanu nahay sidii baanu labadayadu ayaanu ku dhalanay intaa waxaa sii raaca oo saamaynta u weynaa ahay markii dambena wuxuu bilaabay 12 inuu waxna abdi u yahay waxna dhalay waxna adeer u yahay inuu u bilaabo qur-aanka una dhammeeyo aniguna kuwaasaan ka mid ahaa kutubta yaryarna u dhammeeyo laakiin ugu dambayntii aniga xokaynu ahaa ku soo haray raggii way kala shaqo tageen wax dabada tegey wax meelaha kala galay aniga xokaynu noqday markaa adeegaa u ahaa waxyaabo badan oo ragga kale uu ka maago ayaan qaban jiray anugu oo ka mid yahay mararka qaarkood in raashinka u kariyo aayaday oo joogta wuxuu aad iyo aad u jeclaa inaan diinta barto
isagaana ii dhigi jiray qur-aanka kasarka kutubta hoose iyo kutubta dhexeba ee ilaa afar shan fan isagaa ii dhigay. dardaarankii u dambeeya wuxuu ahaa markuu sii dhibanayay kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel oo aan kuu dhigay oo ka mid ahaa camriidiga, kafraawiga, cumdatusaaliga, kutubtaasoo akhri, ilaahay ha kuu sakire, diintana ku dadaal. dardaarankaasaa ugu dambeeyey, saasaanu adduunyada kaga tegay. marka marka halkaa aan kala soo baxay waxa weeye, intii ka dambeysay markuu geeriyooday waxaa aad iigu sahlanaa inaan wax akhristo, mararka qaarkoodna dadaal da-da yare dhallinyarada kale aan qaarkoodba hadda joogaan aanay bixin jirin baa ilaahay ii fududayn jiray oo awooddayda ka baxsan. mararka qaarkood ma garanayo kitaabaan akhristay oo aan ku soo celiyey isla maari maayo, laakiin dhallinyaradu baan uga jeedaa inay inagu daydaan. juhdiga iyo dadaalkaasi waxaan isleeyahay ducadaasaa door weyn ku lahay. marka sheekada waxaan ku keenay dhallinyaroy, ducada waalidku waa wax aan la sahashan karin, qiime aad iyo aad u weyn leh. arrin kasta oo kugu adkaada markaad waalidka ku adeecdo, laba arrimood buu ilaahay kuu sahlayaa: wixii aad doonaysana inaad hesho, dadkaagana ilaahay uu kuu sahlo kuwaad adigu dhasho. soomaaliduna waxay odhan jireen saddex arrimood: midna kaama hadho, kuftin jilib, kalaab waalid, iyo kaba subag. haddaad subag cabto, dacar baa kugu kici oo kaa hari mayso. haddaad jilibkaa u kuftana, wuu kugu soo kacdoomi doonaa. kalaamka waalidkuna duca iyo habaar mid kastuu yahay wuu ku daba socdaa. marka casir fitnaa baynu joognaa, waalidka ha la adeeco, wax weyno cajaabiyada ba idinka arki doontaa. saamayntayda u weyn taasaan u aanaynayaa. dee waafajintuna waa iska halkeedoo qofku inuu barnaamij samaysto uu ku howlgalo aad bay muhiim u tahay. anuu wakhtiyadii aan wax akhrisan jiray, ciidaha maan fasax qaadan jirin, jimcayaashana maan fasax qaadan jirin muddo toddoba sannadood gaadhaysa. filimada maan geli jirin, sportska maan geli jirin, riwaayadahana maan geli jirin. arrintaasi markaa waxaa ii sahashay toban sano lagu soo ururin karo laba saddex sano inuu ilaahay waafajiyo. is-ammaani mayno, laakiin waxaan filayaa doktoorku inuu uga jeedo un da'yartay naga dambaysaa inay wax inaga daydaan. ilaahayna ha inaga dhaafo haddaynu xoogaa buubuunina ku darnay. way iga dhantay doktoor. جزاه الله خيرا فضيلة الشيخ، إلهي سبحانه وتعالى هكو بركاي شيخنا. قضاء حبات كالا حكم السي حبات فتوى تي حبات ديكتي وعن شك كجر إن واجه ذي أما يكوكت نواقف أد كيابتي أما أد كنح ذي أما كاقص لي سؤالي هي دتك يكو دين جرين أما دتك أد كالا حكم السي محا كو ويا بنا محا عبر لغالا بحكارات بحسوستاك سؤالي فضيلة الشيخ الله يحيي kolley dee shayga markaanad qorin aanad dabagelin sidaa doktoorka oo kale wax badan baa ku dhaafaya. laakiin su-aalaha runtii aan aada uga yaabo waxaa ka mida baryahan dambe marka fatwada oo kale waxyaaba aan dhaqaninoo ahaan jirin horay ayaa kuu imanaya. ruux dumaraba maalin maalmaha ka mida waa ii timid, mabay fogeynba. maxay leedahay sheekho musiiba ay haysata galateeg hadda dhaqan xumadu halkay maraysay iyo diinlaantu. odaygii baa waxaan ka kari laahay inantiisii gabadhiisii waa tii uu dhalay ayaan ka kari laahay. maxaa yeelaa sheekh, waxaan anugu qabaa inaan ka furanah ayaan anugu qabaa. markaa uu arrin jiqigu noqday buu noqday. haddaan idhaahdo ka car, reer baan duminayaa. haddaan idhaahdo ku joogo halkaasii joog, arrin ka weyn weeye. haddaan idhaahdo isagii u yeedh, waxaba laga yaabaa inuu idhahdo maxaad sheekha igu sheegtay qoorta gooyo. marka runtii waxyaabaha igu yaab badnaa ayay ka mid ahayd siyaabo kale ayuun baan dee ugu jawaabo aan u maareeyey. kuwayaaha ugu yaab badan bay ka mid ahay. wax laga naxway fadiilad sheekh, marba waxaan youtube-ka iyo facebook-gaba aan ka arkay barnaamij sports adoo dad isku dhibagay oo xawli ku socda. marka barnaamijkaas waxyaabihii kugu dhaliyey iyo faa'iidadii aad heshay iyo reactionka dadkaan u baahanay. jazaaka allahu khayr.
waad ku mahadsan tahay su-aasha adi yar fududaysay jasaaka allahu khayran horta arrinkaasi si yaro kadis uu dhacay anigoo meel iska lugaynaya ayaa nin kabarad sitaba igu soo baxay oo dhalinyaradana watan kabarada lagu saliiday moogti isla kaysa wariyay hal min suura iyo wuxuunbay had iyo jeer ku qabtaa gaariga meel dhigtay waa iska lugaynayay wuu soo helay waa igu qabtay markii dambena mikrofoonka ayuu si yaroo dhaqso ah iigu dhaweeyey kelmad yara jeediyay oo dadkii dee aan ku dhiiri gelinaya inaanay si xayr fadhida aanay u noqonin inay yaro dhaqdhaqaaqaan yaro dhiiriyay laba arrimood unbaa markaa igaga soo noqday midi waxa weeyaan sheekhu waxay yidhaahdeen war ma wuxuu fududeeyuu fasaxay barnaamijkii kaalay ila lugeh kaalay ila lugeedu show waa barnaamij iga horreeyey buu ahaayo dumarka hargeysa qaar ka mid ah ayaa show ku yara baaqay oo waddooyinkay show lugeeyaan wax kale kusii hoos jira garan maaye kaalay ila lugee barnaamijkii la odhan jiray kiibaabu sheekhu fasaxay bay dhahaen qolo kalena waxay yidhahan oo sheekhise ka youtuber buu noqdee markaad youtube-ka isku xayaysiiya ayaabu noqday marka taasina kolley sidaasay ahayd laakiin barnaamijkaa iska kadiska ah ayuunbuu runtii ahaa جزاك الله خير فضيلة الشيخ وعن أقول بيا بإذن الله